kormeerka madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo maanta uu ku tegay xarumaha maxkamadaha ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wax badan uga ogaan lahaa arrimaha garsoorka. xilliga uu madaxweynuhu kormeerayay xarumahan waxaa ka socotay dhageysiga dacwad madaniya, taas oo madaxweynaha uu welinayay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ta gobolka banaadirba ay ku hakadeen howlkii ay ka dhacaysay si madaxweynuhu wax uga ogaado. sidoo kale madaxweynaha ayaa intii uu kormeerayay xafiisada waxa uu la kulmay muwaadiniin taagnaa iridda hore qaar ka mid a xafiisada maxkamadda, kuwaas uu dhegaystay cabashadooda. madaxweyne farmaajo ayaa la kulmay garsoorayaasha maxkamadaha uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf, waxaana aad uu ugu dheeraaday ahmiyadda shacabka Soomaalida ugu fadhiso helidda garsoor cadaalada, isagoo madaxda hay-adda garsoorka ka dalbaday in hufnaanta garsoorka la gaarsiiyo meel ay dadweynuhu isku hallayn karaan. tan laydinka rabo oo hawshiina ah waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo idin yimaada oo xaq raadiska ah inuusan idinka noqon, qofkaas oo xaqiisa la dudsiyay inuusan idinka noqon, inuu qofkaasi meesha ugu dambeysa uu wax ka soo raadiyey oo idinka ah inaad siisaan qofkaasi xuquuqdiisa siisaan. qofka daalinka ah oo ummadda dhibka ku haya oo runtii xaqdarrada wadana inaa ummadda ka qabataan, inay kala caddahay wanaagga iyo xumaanta, inay kala caddahay ummadda halkan timaada islaam iyo hadda halkan igu timid halka intaan soo galaayay oo ooyeys, waxaan hubaa kubaankun saasoo kale ah inay dihor yimaadaan. marka waxaa la rabaa marka naxariistii ka soo kow diintiinnii iyo aaminkii laydin aaminay in qofkaas ooyaya uu ku noqdo oo xaqiisii la qaatay ama xaqiisii la dudsinayo isagoo faraxsan oo aaminsan inuu leeyahay dowlad iyo garsoore caadila. anu waxaan ka ballan qaadayaa inaan garab taaganahay, waxaan ka ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo idinkana. waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed markay inay proud idinku noqoto, idinku hanweynaato, oo markay ay meeshaan yimaadaan qalbigu u degan yahay. madaxweynaha ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha maxkamadda dalku inay door ku yeeshaan la dagaalanka musuqa uu sheegay inuu ka mid yahay waxyaabihii dalkan la haray. 193 dowladood adduunka jirta waxaa ku jirnaa kaalinta koowaad ee waddanka ugu musuqmaasuq badan adduunka. meeshaan waa meesha lagu saxaayo marka magac xumadaas iyo sharaf xumadaas iyo karaam xumadaas meesha lagu saxayo waa meesha. maxaa yeele markii dowladdu ay soo qabato laamaha kale dowladdu ay soo qabtaan qofkii ay idin hor keenaan, waxaa la rabaa qofkaasi hadduu yahay qof wanaagsanna inaad ku caddaysaan qof wanaagsan yahay, hadduu yahay qof xunna aad ku caddaysaan qof xun inuu yahay, ummaddana laga qabto. waxyaabaha marka nalagu dhalino oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed waa dowladda adduunka ugu xun waxa weeye ama waxa wanaajin kara oo na qurxin kara waa cadaaladda, waxa na fool xumeyn karan adduunka aan uga takornaan karnana dad islaanan nahay. dad islaanu la leeyahay waa tuugu wax fiican maaha. dad islaanan nahay caqiide islaan leh, dhaqan fiican oo Soomaaliyeed leh. meesha loo baahan yahay in laga soxo waa halkan. ummadda Soomaaliyeed idinkaa u maqan, hadday wanaagsan dalkan wanaagsanaadana idinkaa wanaajiyey, haddii dalkaanu sii xumaadana idinkaa qayb weyn ka ah inuu xumaado. laakiin annaga anigu madaxweyne ka ahaan iyo xukuumad ahaanba waxa weeye waxaan idinku boorinaynaa hawshaas aad leedihiin inaan aan laydinka soo fargelin sida ilaahay idinku ogyahay aad u qabataan oo ku dhisan cadaalad. garsoorayaashan ayaa madaxweynaha hortiisa wacad ku maray inay si cadaalad ku jirto ugu adeegayaan dalkan. waxaan ugu billaaye waxaan ugu tallaaye inaan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqayno cadaalad. waxyaabaha uu madaxweynaha dalku ahmiyadda siiyey waxaa ka mid ah helidda garsoor hufan, kaas oo madaxweynuhu horey u sheegay inuu udub dhexaad u yahay xasilooni dalkan ka hirgasha. Cali Baashe Cabdullaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.